بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن صاحب يال كسو دوادا قضبضا ودور كرون ورك عالم كه يعني إذي هايو عاوة دولادة فدرال كهي سوماليا أو سومالان أغدكتي عرقالدين تديارده استعمالها ودى سوماليا مامولك سوماليلان أو شعب كودقان مغالدة مقدشو اي كسو جيدة هرقيسة وقو باقي إني كبحان مغالدة سي faahfaahinno ku saabsan xilibaan hore oo meedkiisa laga helay qol uu ka deganaa hotel ku yaala Muqdisho oo is soo taraya iyo isbahaysigii mucaaradka ugu weynaa Hindiya oo burburay qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan saaxiibyal la wadaag saaxiibadaada oo share garee barnaamijka جانال كينانا سبسكرايب ديسي عدولا سعطو وراركي ودن بيهي سوماليا يو عالم كا واهاقاق انكو بلاوهي دولادة سوماليا او مامولك سوماليان اوغا ديكتي عرقالدين تدياردها استعمالها هوادة سوماليا وزاردة قاديد كاي يدوليست هوادة حكومة فدرال كاي سوماليا ايا سي اذاق اوغا هذا الشي عرقالدين لوو سميي دياردها استعمالها هوادة سوماليا قار اهان مركا اي مريان هوادة قبلدة وقوي اي سومالي لان وزيرك وزاردة قاديد كاي يدوليست هوادة فردوسو عثمان عيقال ايا شاكتي ان مرر بدن lamarin hababii diyaaradu isticmaaliye ama maray hawada sare ee deegaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya isla markaana taasi aysan ahayn mid loo dulqaadan karo digniin badan ayaan horey ugu soo saarnay calqaradeynta maamulka hawada Soomaaliya oo ay geysanayaan maamulka Soomaaliland isla markaana ay u geysanayaan diyaaradaha isticmaala hawada gaar ahaan marka ay duulimaadyadooda marayaan deegaanada gobolada waqooyi iyo raadiyaha kala hadlaya diyaaradahaasi ay u maran habaabiyaan hadii ay sidaas ku sii socdaan Soomaaliland waxaan ka qaadi doonaa talaabo sharciiga waafaqsan waxay ayay tiri wasiir Fordowso sidoo kale waxay sheegtay wasiirada inaysan sharci ahayn in Soomaaliland raadiyo Hargeysa u yaala ay kala hadlaan diyaaradaha dul maraya ee aanan ku soo degeenin garoomadeeda hadalkan kasoo yeeray wasiirada ayaa imaanaya iyadoo hore hay'adaha duulista raidka ay u soo saartay qoraallo ay uga digaysay Soomaaliland carqaladeynta dhanka hawada ay ku sameeyayso diyaaradaha isticmaala hawada guud ee Soomaaliya waatahay Soomaaliland oo shacabkeeda ku dhaqan ama dadka ka soo jeeda Soomaaliland uga baaqday inay ka baxaan magaalada Muqdisho caasimadda dalka xukuumadda Soomaaliland ayaa shacabkeeda ku dhaqan magaalada Muqdisho uga baaqday inay ka baxaan magaalada kadib dilal loo geystay qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa sheegay in dilka loo geystay aqoonyahan Cabdi Naasir Muuse Dahable uu ka dhashay khilaaf hawada isaga oo ku tilmaamay cadaawada loo qabo shacabka Soomaaliland agaasimaha ayaa shacabka Soomaaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ugu baaqay inay ka baxaan magaalada waxaan ugu baaqaynaa ayuu yiri dhamaan muwaadiniinta reer Soomaaliland ee jooga Soomaaliya inay ka soo baxaan intaan waxyeelo loo geysan xilibaano hore oga tirsanaa jiray baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna shalay meedkiisa looga helay hotel ku yaala magaalada Muqdisho oo uu deganaa waxaa la sheegay in booliiska ay geeradiisa dad u xireen booliska Soomaaliya ayaa dhankooda sheegay inay ku jiraan baadhista ay ku sameynayaan dilalka aqoonyahan Dahable oo ka shaqeynayay hay'adda duulista hawada Soomaaliya waa hagaag faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya xilibaan hore uga tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo gurigiisa ama qolkiisa meedkiisa laga helay magaalada Muqdisho booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay kiiska la xiriira meedka xilibaan hore uga tirsanaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Axmed Aadan oo deegaan ahaan ka soo jeeday gobolada Waqooyi
ميدكا حلبان هوري أحمد آذن أيا لغا هلي قول أو كدقنا هوتيل كيالا دقمادا حمرويني إي مغالا دا مقدشو وحانا دي مشادي سلو حقي جي إسبتال مرتيني أفاينكا بوليسك سوماليا صديق آذن علي دوديشي أيا شايقا إنك عانتا لغو هايو قوف إيدي سناء أو لحريرا غيري دا حلبانكا وحانا سو غارتي حوكتا إن حلبان هوري أو كدح سوحي هوتيل أو كدقنا حمرويني وحان وان كوبحني وحانا كوبحي عيدا مدى أمنيقا أو تاقي إساق أو سوحي وحانا لقي إسبتال مرتيني هالكاس أيان وكو غيريو دي وحالا هيا إذي ساني أي بارتانو كو سعودان سيلو وغادو وحا سبابي غيري دا مرحومكا أيو يري أفاينكا تدكا كولاق المقدشو أيا ولا حوكانك موجيدي للكا نحذين تله أي كو سوكر ديا مالما هندن بي قدها مغالا دا مقدشو أي عازمة دا سوماليا هاتنا قدبك ديبدا ساحبيال عن سوق قبتو إسبايسيقي اوهينا معارض كهندية او بربوري سندي هوري إلاي دور إتوان حزبي ايا اميدوبي سيدي ايولا ترتمي لهايان ريزول وزارها هندية ناريندر مودي او كي اوهو تاقيرادة بدنا مودو آد افق هايشي إسبايسيقي بلارنا ايا بربوري ايادو اي تاسي سبب او اهايان عرقتيادو ده سياسة ديد ايو كوا شخصي burburka ayaa ku soo beegmaya xilli muhiim ah oo doorashooyinka qaran ay ka dhiman yihiin bilo yar halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa saaxib daawashadaada ku maasan tahay la wadaag saaxibadaada mar kale barnaamijkeena oo share garee channelkeena subscribe dhe tan iyo inta ku kulmi doono warkan warkixiga waxaan idinkaga tagayaa sida iyo nabadgelyo